dabcan een qoraalkiisa ugu horeeya sidan ayuu ku bilaabay ciil walaal ismaaciil cumar geele mar walba istaraatiijiyada madaxweynaha dalka jabuuti waxay ku saleysan tahay balaayo waana iska moosa een dabcan wuxuu mar walba istaraatiijiyada ismaaciil cumar geele waxay ku saleysan tahay balaayo wuuna iska moosa wuxuuna awood walba geliya sidii soomaaliya ay qalalaasi joogta ah ugu noolaan karto oo abid looga dhigi karo dhismaha dowlad gacan dhigta Soomaaliya. Markii Abi Ahmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda Soomaaliya, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus ku soo wajahan yahay. Wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeeda Jabuuti. Wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Tan koobaad wuxuu qaaday waxa uu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo inay Soomaaliya ayaana idinla qalqalinayaa ee waad gashaan heshiis wax kala beddelasho ah oo ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad waxna looga beddesho Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaas aanan diidmo kama muujin haddana ka cabsaday inuu horey uga sii socdo dabeecadda abiyo oo booskiisa jacayl iyo dhaqanka xasan oo daahista uu ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhexmara Soomaaliya Itoobiya haye. Calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastaa daafaha adduunyada ka joogtaan. Hadda aan kula hadlayo sir soo baxday, baan rabaa inaan kula wadaagay muuqaalkani hadduu kusoo gaaro bilfadlan iga sii sheer garee meel fogna gaarsii. Muuqaal waxaan ku hayaa maanta fadeexad ah, waxaan ku hayaa dabcan agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo dabcan isna sir weyn sheegay, waa agaasime Fahad Yaasiin ayaa dabcan qoraallo fara badan uu ku soo qoray barihiisa bulshada uu ku leeyahay. Ayaan waxaan kaaga hayaa qoraallo kala duwan, bal horta soo dhowow muuqaalkani hadduu kusoo gaaro bilfadlan iga sheer garee meel fog gaarsii. ciil walaal waa Ismaaciil Cumar Geele. ciil walaal haddaad maqashid Ismaaciil Cumar Geele. Way fara badan yihiin waraaqaha uu soo qoray oo dabcan waa ku akhrin doonaa meel kastana waa kaaga akhrin doonaa. Ismaaciil Cumar Geele inuunan ama dalka Jabuuti walaal Soomaalidu walaal ayay ku waasheen, laakiin inuu waraaban yahay baan ku tusayaa maanta, inuu bahal yahay baan ku tusayaa. Waxaan ku caddaynayaa inuu cadowga Soomaaliya ay ka hadhsan weyday, ka fadhin weyday inay dalka Jabuuti tahay baan ku wada tusi doonaa. Marka hore haddaan ku bilaabo dabcan qoraalkiisa ugu horeeya sidan ayuu ku bilaabay ciil walaal Ismaaciil Cumar Geele. Mar walba istaraatiijiyada madaxweynaha dalka Jabuuti waxay ku saleysan tahay balaayo waana iska moosa. Dabcan wuxuu mar walba istaraatiijiyada Ismaaciil Cumar Geele waxay ku saleysan tahay balaayo wuuna iska moosa wuxuuna awood walba geliya sidii Soomaaliya ay qalalaasi joogta ah ugu noolaan karto oo abid looga dhigi karo dhismaha dowlad gacan dhigta Soomaaliya. Markii Abi Ahmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda Soomaaliya, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus ku soo wajahan yahay. Wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi oo uu isaga leexin karo mawjadan ku soo jeeda Jabuuti. Wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Tan koobaad wuxuu qaaday waxa uu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo inay Soomaaliya ayaana idinla qalqalinayaa ee waad gashaan heshiis wax kala beddelasho ah oo ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad waxna looga beddesho Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaas aanan diidmo kama muujin haddana ka cabsaday inuu horey uga sii socdo dabeecadda abiyo oo booskiisa jacayl iyo dhaqanka xasan oo daahista uu ku sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhexmara Soomaaliya Itoobiya haye. Geele isaga oo dareensan waqtiga sida seefta oo kale u socda wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu aqbalo inuu Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadahadalka waqooyi iyo koonfur. Codsigaasna wuu aqbalay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aanan dhagarta ku hoos qarsanayn aan waxba ka ogeyn.
dhanka kale ismaaciil cumar geelle kula heshiiyey etoobiyaanka inuu xasan sheekh maxamuud ku qancin doono inuu u fasaxo somalilan iyo etoobiya oo ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekad qofka seexana u noqda uu muuse biixi oo haysta ogolaanshaha fiila soomaaliya sidaa caddaatay mar walba ismaaciil iyo muuse way isla socdaan in cid saaranna waa muqdisho okay qaybtii labaad wejigii muuqday ee shirka kolkuu dhammaaday wuxuu ismaaciil hordhigay xasan sheekh maxamuud ajandihii qarsoonaa ee shirkii loo qabtay wadahadallada kooban kadib waxaa khadka taleefanka lasoo geliyey abiye axmed oo geelle isa sii ogaayeen halkii baana loogu sheegay in abiye xasan uu ogolaaday inuu muuse biixi u geli karo heshiiska badda laakiin shuruud dhowr ah baa buu wataa xasan oo ah inaanu muuse la sinin maamuus dal madax bannaan iyo heshiiska uu hordhaca keliya noqdo heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka sidoo kale aanan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo gudmar ah lagu soo koobo okay markay halkaa maraysay xasan sheekh maxamuud wuxuu dhahay maamuus ma siin kartid dal madax bannaana kuma tilmaami kartid only heshiis waad geri kartaan marka xasan sheekh maxamuud waa ninkii badda saxeexay muuseyaan lala yaabin war muuseyaan lala yaabin muuse waxba ma saxeexin laakiin muuse bamishan waxaa siiyey xasan sheekh maxamuud iyo ismaaciil horor ama ismaaciil daaquud aan ku sii wado horta qoraalka uu fahad yaasiin keenay markuu madaxweyne xasan u duulay muqdisho muusena wuxuu toos u aaday adi sababa wadaxaajoodkii guud uu galo nasiib darro heshiiskii ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin heshiiskii ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa si ballana looma fulin madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ballanfurkaas ka carooday waxa uu saldhig u ahaa laba qodob maamuuskii garoonka adis ababa lagu siiyey muuse biixiye in heshiiska ay si toosa u kala saxeedeen abiye muuse oo muuse biixi taas oo aan waxba u reebin xasan sheekh qodobka kale waa in lagu soo daray erayo qeexaya in somalilan la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmayo sidaas waddada xasuusta madaxweyne xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhafakaar ku jiray oo marna geella wacayay marna isdejinayay qaabkuu ugu falcelin lahaa gadoodka shacabka cirka isku sii shareeray ilaa iyo haddana waxaa muuqata in madaxweyne xasan madaxweynuhu lug u laaban tahay waxaana muuqata in weli loo qaadan la'yahay geella oo saddex qoloba hal mar buu geel ka wada dheliyey etoobiya mashruucii badraadinta waa ka dhicisoobay muuse biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fadhiisay soomaaliyana buuq iyo qalalaaso muddo soo socday buu ku abuuray taas oo ugu muhiimsan inuu iska dadbay damicii etoobiya uu jabuuti ka lixiyey mawjada badraadinta okay marka horta halka aan ku joojiyo xasan sheekh maxamuud waa kii muqdisho u duulay muusena waa kii u duulay adisababa markii saa loo kala duulay isla markiiba etoobiya maamuus heer sare ayaa loo sameeyey muuse biixi maamuuskii markii loo sameeyey oo la dhahay madaxweynaa tahay sidii madaxweynoo kalea loo soo dhaweeyey muuse biixi waa loo kala kiciyey waa loo jeexsay waa loo heesay adigii waa la leefleefay leefleefitaan aada u fara badan baa la leefleefay haddana sida oo kale waxaa la dhahay aqoonsi ayaa ku jira aqoonsi baanu ku siinaynaa madaxweyne xasan oo dabcan ka masayrsan qodobadii ay halkaa ku gaareen etoobiya iyo isaga oo ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa ayaa qaylo afka oo dafurtay dhahay waa lay khayaamay dhabarkaa layga toogtay saanaa lay yeelay xasan sheekh maxamuud kow wuxuu dhahay maamuus ama dal madax bannaan kuma sheegi kartid somalilan heshiiskaasina anaa seexaya laakiin ama yani kowdaa bamishan waxaan u siiyey inuu muuse biixi seexo heshiiskaas laakiin dal madax bannaana kuma sheegi kartid lacagtana kale bodhobodh aanaad isoo marsiinaysaa arrintii etoobiya kaga baxday mawjadii baddana
ama sirti faraha badnayd ee bada soo een jabuuti ku soo socoteena uu iska leexiyay odaga ismaaciil cumar geela ismaaciil cumar geela waa joker jokerka siyaasadda weeye marka soo dalkiisa dabcan in ay siyaasada ama mowjado soo weeraraana sidaas si leeg buu isaga leexiyay ma aad buu waraalkan ku soo een si wadi doona duulaankii maamulka dikreyga ku soo qaadeen Soomaaliya 2006 taa kula siyaasadeed iyo mid diblomaasiyad ayuu geel la garab taagnaa Itoobiya taa madaxdii Soomaaliyeed Jabuuti miyinka biday waxa uu ku amray inay dalkiisa si degdeg ah uga baxaan shan markii ay Kenya ku cadaadisay in dawladdii hore inay dib u soo celiso kiiskii badda nagala dhexeeyay oo lagu gacan saaray codsigaas waxa uu ahaa abuurmatay jamhado hubaysan oo carqaladeeyay amniga dhulka xuduudka gaar ahaan xadka balad haawo Jabuuti igad waxa ay ka codsatay iyada oo loo wakiisho xaqiiqo raadin arrimaha Soomaaliya wayna aqbashay iyadoo aaminsan in ugu yaraan si cadaalad ay ku jirto kiiskan uga gungaari lahayn balse geela waxa uu la saftay Kenya waxauna qariyay xaqiiqadii la wada oga xasuustaas oo idil u xasoo faagay in aan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti taas oo dembi iyo gobod fal ah haddii ay taariikhda kugu qoran tahay ma laga yaabaa in aad hal mar Soomaaliya si bareera ula jirsato oo aad ugu heeliso awalba waxa ay dalka madaxweyne ka ah mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaara kugu dee dabcan ku si gaara adiga ku aaminsan laakiin lagama yaabo dalka Jabuuti in ay Soomaaliya u heeliso sababtu waxay tahay Soomaaliya lama rabo inay cagaheeda ku istaagto inay socoto lama rabo in la gardaadiyo lama rabo waxaas oo dhanna Ismaaciil ayaa ka dambeeya Ismaaciil ayaana soo afuufaya dab alaala dabkii ka soo baxaya meelahaas oo dhan marka Ismaaciil ma rabo Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto inay socoto ma rabo inay dhaqdhaqaaqdo ma rabto marka ha la yaabina dad yow baan arkayay walaalaheen walaale war wax walaal la dhaho ma jiro walaalkaa hadduu ku rabo dee walaalkaa hadduu ku rabo dabcan uu kula talin lahaa ama wuxuu ku oran lahaa ka joog waxaanad wadid laakiin walaalkaa isaga ifka kugu niceb walaalkaa isaga raba inuu ku dilo marka maanta qofka aaminsan Jabuuti inay walaal la tahay waxaan u malaynayaa qof waalid inuu yahay ama qof nacasa inuu yahay sababtu waxay tahay Jabuuti waa cadowga kaliya ee ummadda Soomaaliyeed Jabuuti waa cadow soo jireen ah waa cadow ummadda xasuuqay waa cadow adiga soo jireen ah oo ummadda adiga qof nafteena iyo maalkeenaba u socda marka anigu waxaan oran lahaa qof kasta oo Soomaali oo muuqaalkan arko asii sheer gareeyo Jabuutina ha ogaado inay cadow tahay Jabuuti ha ogaado inay cadow tahay qofowna qof kale ha u sheegin waxaadan ogeyn Jabuuti iyada cadow ah iyada cadow ummadda Soomaaliyeed ku ah iyada cadow ku ah iyada cadow iyo wax kasta ku ah cadow iyo nacab iyada ku ah marka qofowna hayla imaanin sheekadii ahayd qowda maqashii waxna ha u qaban realityga dhabta waxay tahay dalka Jabuuti ma ogola Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto dalka Jabuuti ma ogola Soomaaliya inay mar uun cagaheeda ku istaagto sababtuna waxay tahay Jabuuti ninka xukumaa wuxuu og yahay haddii Soomaaliya ay lugaheeda ku istaagto in Jabuuti laga guurayo oo ay dabcan galgalin ay noqon doonto marka anigu waxaan ku in oran lahaa Soomaaliya ha la ogaado Jabuuti inay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha diyaarada ka joogtaan marka qofna cadowgiisa ma soo dhaweysto qofowna ha oranin cadow baan soo dhaweysanaya anigu waxaan oran lahaa ha la ogaado cadow inay tahay Jabuuti cadow soo jireen ah cadow ummadda ragaadiyay cadow wax kasta ah cadow nacam iyo adiga cadow aan waxba kuula haraydin inay yihiin ha la ogaado marka qofkii maanta laga bilaabo Jabuuti laga dhaadhiciyay cadow ma aha anuu kolay ma garanayo meel lagu wato iyo meel loo sii wato Jabuuti inay cadow tahayna waa la wada ogyahay Jabuuti inay cadow tahay taliye Fahd Yaasiinna waa ku mahadsanyahay maadaama uu qoraaladan faraha badan ee xaddhaafka ah uu la wadaagay baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida marka anigu waxaan leeyahay ciil walaal iyo odayga daaquudkii halkaa fadhiya shartiina ilaahay baan ka magangalay shartiinu shar ma aha ilaahay baan ka magangalay shartiina ilaahay baan ka magangalay kulli anigu saan u arko fikirkayga ama fikirkayga gaarka inay cadow yihiin Jabuuti cadow ummadda Soomaaliyeed iyo cadow ummadda Islaamka ah
muuqaalka sii sheer gareeya meel fog gaarsiiya soomaaliya qof kastoo soomaaliyana ha ogaado jabuuti walaal kuma oran kartid, waa ciil walaal, waa cadowgaaga, waa cadowga ummadda soomaaliyeed, waa cadowga aan ogolayn soomaaliya marna inay lugaheeda ku istaagto, mar kastana jecel inay dhexgeliso siyaasado isdiidan. muuqaalka sii sheer gareeya.